gaarka ah inuu xaaraan yahay in lala oogo iyo ciidooda in lala xaadiro. عبد الله بن عمر وحول من بنى بأرض المشركين وصنع نيروسهم ومهرجانهم وتشبه بهم حتى يموت حشر معهم يوم القيامة. حديث كاسو أثر كاسو سنة كيسو ونكسي بهاقي ورينا ابن عمر وحول ليه قفك قال ذا دلكو ذا الله ديسا عيده ذنا لحاضرة يجيسو يجيسي هل كاسون كلامي سيلا فرديا maalinta qiyaamaha ilaahay iyagu la soo xaadiriyaa. waa xadiisu fasiranaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. cumar ibnu khadaab allaha ka raali noqdo waxa uu leeyahay walaa tadkhuluu cala almushrikiina fii kanaa'isihim yowma ciidihim fa ina sakhata yanzilu calayhim. gaalada kaniisadooda ha ugu gelina maalmaha ciidda, cadho allah ku soo degaysa, cadhadaa ku soo degaysa si aanay idinka idiin gaadhin ciidahooda iyo kaniisadahooda ka fogaada. waxaa jirta xigmadda haddaba xigmadaha loo diiday waa maxay? aragna xukunkeedii oo sharci ahaan ma bannaana xafladaha noocaas iyo baadhiga iyo dabaaldegaas. xigmadaha loo diiday kow waxay sheegaysaa xubuhum in la jeclaado iyaga oo qofkaad jeceshahay siduu sameeyaad samaysaa. wahaadaa maxduur, in gaalaad jeclaato diintiisa iyo dhaqankiisa ku jeclaatana waa xaaraan. waa xigmadda laynoogu diiday. xigmadda labaad waxa weeye kathratu lfasaad. waxa meesha lagu hayaa waa diin la-aan iyo dadxumo iyo dhaqan aada u xun sida khamriga, gaalnimo, sino, durbaan la garaaco, rag iyo dumar isdhexbooda. khayr baa lagu hayaa, waxaasaa lagu hayaa. waxa saddexaad waa daatu dalaalaatin diiniya. dareen diineed baa meesha ku jiro, dhalashadanina diin bay u taagan tahay. saliibkan ama karooskan ay leeyihiin ciisa dhintay, isaguna wuxuu u taagan yahay diin oo de waa kuwan caabudaya. marka wixii diimahoodaana waa laga fogaanaya. arinta afraad waxa weeye tadliicu lilhuwiyati alislaamiya. abtirsiimadii aynu lahayn islaamka ayuu qofkii ka durkayaa ummado shisheeye aragtidoodii iyo waxay aaminsanaayeen uu kula abtirsanaya. innaguna sidaa horeba aynu soo sheegnay wanaagga innaga laynaga dayanayaae ma nihin xumaanta dad cid kaga dayda. arinta shanaad waxa weeyaan yataqalladu bina awlaaduna. caruurteenna inagu dayanaya oo markay arkaan inagoo wax samaynayna waxay leeyihiin aabbaa sameeyey, awoowaa samaysay, ayeeyaa sameeyey, weligayba dhaqan noo ahay. sidaa reer miyiga imika haddaad tidhaahdo war waxaan iska daaya waa ciiddii gaalada, waxay ku odhanayaan waa soo jireen. caado la gooya cadho alla leedahay, halkaasay kaala hadlayaan. markaas si aan dadka aynaan inaga dambeeya tusaale xun ugu noqonin, wixii xun la fudaysan maayo, waayo dhaqan buu noqonaya iyo caado. arinta lixaad waxa weeyaan iyaguba dee ciideenna ina lama ciidaan oo ma aloosaan, bal way ku dheeldheelaan. ciidaheenna iyo shacaa'irkeenna iyo calaamadaha waaweyne diintan ay leedahay way ku ciyaaraan oo way ku dheeldheelaan. maxaa adiga ku daba dhigay markaa? adigaa doorka tusaale inaad noqoto lahaa, laakiin tabac inaad noqoto iyo nacamle may ahayn. idan markaa waxaynu leenahay hadday dowlad tahay, hadday hay-ad tahay, haddii ay dhallinyaro tahay, rag iyo dumar, waa inaynu kala garannaa waxa ummadaha shisheeye laga qaadan karo iyo waxa lagu diidi karo. waxaad ka qaadan kartaa wixii horumar iyo adduunyada wax la soo kordhinaya, maslaxadda ummadda wax u soo kordhinaya. laakiin wixii mafsada ama diimahooda iyo dhaqankooda ku saabsan fi lafraaxi waalaxzaan, wakhtiga la farxaya iyo wakhtiga la murugaysanya, marka tacsida, marka arooska, marka xafladaha, waa inaynu aada uga fogaanaa. dhibka dadkeenna haystaa waxa weeye waxbay arkayaan, waddamada gaalada wax ku arkayaan, ama dadka gaalada waxay sanayaan kanna waa lagu ilbaxaa, way samaynayaan, kan kalena waa lagu ilbaxaa, waa lagu reer magaaloobaa, ayaa halkaa dad badan la gaadhay. marka qofku wixii uu ka shakiyana waa inuu weydiiyaa culimada